Raga ayaa la ogaaday in ay raaxo waali ah ka helaan codka hoose ee loo yaqaan riinka kaasoo ay sameeyaan dumarka xilliga loo diyaar garoobayo galmada oo ay socoto baashida iyo istiimta. Dumarka intooda badan ayaa aaminsan in ay ceeb tahay haddii ninkeedu uu maqlo iyadoo sameynayso codka hoose ee loo yaqaano riinka kaasoo ka dhasha macaansiga baashida ama galmada, balse ay raggu ka helaan dareen xoogan oo dhaliya in uu kordho jacaylka uu u qaadayo lamaanihiisa. Dumarka arrinkan aaminsan ayaa intooda badan isku celiya naqaska isna cabuuriya xilliga ay socoto baashida ama galmada, kana been sheega dareenkooda nafeed iyagoo dareemaya raaxo aad u macaan oo ay ku nafisayaan oo keliya in ay sameeyaan codka hoose ee riinka, balse aynu u sameyn karin xisho jira dartiisa. Marka laga fiiriyo dhanka caafimaadka, uma wanaagsana in ay dareenka isku celiyaan, waayo arrinkaas cudurro ayaa laga qaadaa dhinaca galmada ah oo waxaa xannibaad galaya dareen wadayaasha xilligaas uu diyaarka ah. Macaansiga falgalka labada xubnood marka ay istaabtaan, haddii uu ninkaagu arkaado sidii alwaaxi oo kale iska yaala sariirta, isna uu dadaal ugu jiro in uu kugu qanciyo in aad hesho raaxo macaan, adna aadan muujin sida aad u macaansanayso shaqada lamaanahaaga, taasi waxay keeni kartaa in uu iska dhaadhiciyo in uu yahay qof wax matare ah, waxaana ka dhalan karto niyajab ku yimaado in uu nolosha kula sii qaybsado ama uu iska dhaadhiciyo waxyaabo dhaawici karo mustaqbalkiina. Dumaro ogaada in raggiinu ay jecel yihiin xilliga galmada xalaasha ah in ay maqlaan riinka ka dhasha macaansiga galmada iyo sida dareen ahaan aad u macaansanaysaan shaqadiisa. Haddii aad mar walba naqaska isku dejisid, haddii mar walba adigu og in aad qaylin karto ama aad taahi kartid, aad iska indhatirto oo aad xisho dartiisa u aamusto, ogow adigu waad xishoonaysa, laakiin ninkaaga waxa uu isleeyahay gabadhaada waxba kama aadan tarin eese wax u jiraan shaki ayaa ku dhalanaya, oo waxa uu isleeyaha saaxib adiga miyaa wax matar ah. Fadlan riinka ama qaylada ha isku celinin, ha isku caburanin, ogow caafimaad ahaan uma wanaagsana inaad naqaska isku dhajiso adigoo awooda inaad iska fujisid. Ha ka xishoonin qofka aad u riimayso, waasigaaga xalaasha ah ma ahan qof kale, ogow qofka aad u qaylinayso waa qofka kaa soo watay gurigii aad ku nooleed ee hooyada iyo aabbaha, ogow qofka aad mar walba codkaaga macaankiisa aad maqashinaysid ma ahan qof kale, ee waa qof uu kuu baneeyey allihii ku abuuray ee koomkan ku keenay. Dhegihiisa u raaxe, codkaaga ha ku raaxaysto, ha ogaado in uu ku qanciyey, waayo markii uu maqlo taahaaga ama qayladaada waxa uu ogaanayaa in xaaskiisa uu qanciyey oo uu meel fiican wax u geeyey. Ha xasdin naqaska, ha isku dhajinin codka, waxa uu ka helayaa dareen galgacayl oo fara badan, waxa uu ogaanayaa in uu haysto xaas ku qanacsan. Laakiin ninkaaga ha ka dhigin in aadan ku qanacsanin oo shib ha iska dhihin. Asxaabta meel walba joogtan waad idin salaamaynaa, adinkana sidaad u aragtaan qalad iyo sax mahadsanidiin meel kasta aad joogtaan.